siyaayaha wasiirka xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Daqare ayaa waxa uu sheegay in xaaladda gubiga Shabeelle xilligan fatahaad uu qarka u saaran yahay. Wasiirka xigeenka oo booqday meelo ka mid ah gubiga Shabeelle ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in gubiga uu u baahan yahay carabixin, sidaasi awgeedna ay ka howlgeli doonaan si uusan u samaynin fatahaad hor leh loogana hortago khataraha kala duwan ee mararka qaar soo food saara magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaad aragtaan, webigii bacaad ayaa fariistay. Waxaad moodaa in bacaadkan fariistay uu khatar ku keeni karo in magaaladii waa u jeediin biyihii webiga xaggaas ayuu u shiqtay, waxayna khatar ku tahay magaaladii in biyo webigii uu waxyeelo gaarsiiyo. Waxyaabaha hadda aan ku fikirnay aan rabno in wax laga qabto waxaa ka mid ah in bacaadkan laga bixiyo, webiga meeshiisii lagu celiyo si marka khatartii magaalada fuulaysay ay u yaraato. Waxaan ku baaqaynaa cid kastoo gacan ka geysan karto bacaad bixintan inay gacan ka geysato meelaha qaar ee laga qoto bacaadka in loo soo bedelo halkan, ciddii kaleoo gacan ka geysan karto. Ka wasaarad ahaan waxaan aan ku mashquulin doonaa ama aan ka tashan doonaa maamulka gobolka iyo degmada iyo wasaaraddu inay iska kaashadaan sidii bacaadkan loo bixin lahaa, webiga meeshiisii hore loogu soo celin lahaa ayaan qorsheynaynaa insha allah. Waxaan ku baaqaynaa cid kastoo gacan ka geysan karto, ama deeqbixiyaashi ama ganacsatada degmada Jowhar, inay gacan ka geystaan sidii bacaadkan loo bixin lahaa, webigii meeshiisa loogu soo celin lahaa, khatarta magaalada uu ku haayana ay u yaraan lahayd ayaan soo jeedinaynaa insha allahu. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in lagu guuleeyo inta aan la gaarin imaashaha webiga biyaha fasalka laga cabsi qabo in waxyeelada ay timaado. Waxaan leeyahay arrintaani ha lagu baraarugo, cid kastoo gacan ka geysan kartana waxaan leenahay webiga meeshiisa hore sidii loogu celin lahaa buundadii waa taasaa. Tiro dhowr jeer ah ayaa webiga Shabeelle waxa uu sameeyey fatahaado kala duwan oo ay ku barakaceen dad fara badan, islamarkaana ay baabi'een dalagyo dhowr ah oo ku yaalay beeraha gobolkan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan oo laysugu yiraahdo maamulka Hirshabeelle. Cumar Guuxraadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.